magaalada Berbera ayaa waxaa laga dareemiyay dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca ganacsiga ah haday tahay dhinaca dhoofka xoolaha oo maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha ee magaalada Berbera lagu baaro caafimaadka xoolaha ka baxaya dekedda Berbera waxaana ku soo xidhay maraakiib loogu talagalay inay qaadaan xoolaha kala duwan iyadoo xilligan ay ku beegan tahay waqtigii mooshinka xajka oo xoolaha ugu tirada badan ay ka dhoofaan dekedda Berbera loona dhoofiyo dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya dhinaca kale waxaa dekedda ka degaya buuxshirado kala duwan oo ay leeyihiin ganacsatadu waxaana dekedda ka muuqata hawl iyo shaqo badan oo isugu jirta dejin iyo dhoofin imika waxa la gelayaa waqtigii badfuranka ahaa ganacsigii guud ee wadanka ka socday iyo dadkii badeecadaha keeni jiray oo halkan ay fadhiyaan sanadka soo socda ilaa waqtigeeda waa muusin baan soo raaray wax weeyaan waqtiga ganacsigu bilaabmo waxaan filayaa waxaan ugu baaqayaa ganacsatada intii aan aragno inta kadib Berbera laga taajir jiray ay halkeeda tahay oo u furan tahay oo haddii ay dhacdo ninkii sida xoogsi tago baa mushtariyo magaalada Berbera oo ay wadooyinku ku yaraayeen ayaa xilligan ay ka muuqataa horumar hor leh waxaana laga sameeyay wadooyin tiro badan oo fududeeyay isku socodkii magaalada gudaheeda waxaa ka socda magaalo marseedka Berbera dhismayaal kala duwan oo hafaqshan qorshaha magaalo taasi oo salka u dhigtay dawladda hoose ee Berbera waxyaabaha qabatay halkan inuu taagan stadiumka waa kamid ah wadooyinka aragteen 3 kilomitir iyo barka ah ee lagu soo xiray baa kamid ah wadooyinka faraha badan oo sanadkii hore 2011 kaan fulinay iyadana 5700 kilomitir baa kamid ah guryahaas kamid ah waxaan mashaariic qabanay wali qof xabad sawir ku sheeganaya dawladda hoose mooyaan oo cid gacan ka geysato aan wax dhaqaale aan ka haynaa ma jirto anagu waxaan dadka tusaynay cashuurta yar ee laga qaado inaan wax kaga celino madaarka magaalada Berbera oo kamid ah madaarada ugu dhabaha dheer qaaradda Afrika ayaa ay ka muuqataa horumar waxaana si istaba joog ah uga soo dega ugana duula diyaarado kala duwan oo sida rakaab iyo alaabooyin waqtigan oo ku beegan waqtigii xajka ayaa xujay tiro badani ay kamid ahaayeen kuwa ka dhoofiyay madaarka oo qaar kamid ah uu la kulmay telefishinka qaranku ilaa iminka si fiican bay u socotaa garoonka shaqadiisa iyo khidmadda xujaaja insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ka dhigo khidmatul xujaaj sharaf lana inay yiraahdaan oo si fiican ay u shaqeeyaan imaan maxamed diiriyo xujaaj kamid ah geesta kale waxa uu dalxiis iyo dabaal yimaada xeebta Batalaale qaar kamid ah dadka ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Boorama kuwaasi oo maalmaha fasaxa ah ay yimaadaan dadka ugu badan iyadoo oo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka sameeyeen rug boolistaasi oo lagu sharaxo dadka dabaalanaya khatarta badda iyo xilliyada dabaasha telefishan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu mahad celinayaa oo maanta booqasho ugu yimi xeebta Batalaale ومحمد عيسى دنيو عبد العزيز علي نور تلفزيون كقرنك بربرا.